waa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada xaq-udirirka ah ee s c oo si toosa ugu sii qulqulaya furimaha kala duwan ee qori lugud halkani waa deegaanka maygaagle waana saldhig muhiim ah oo ay leeyihiin ciidamada gobolka cayn ee xaq-udirirka s c kuwaas oo sir rasmiya u qaadanaya dhammaanbaa tillaabooyinkooda go-aanadooda iyo qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya iyadoo xaaladuhu marba marka dambeysa ay si weyn ugu sii wanaagsanaanayaan dadka deegaanada sc ee doonaya inay garab istaagaan maamulkoodataradaiyo sidoo kale dhaqanka iyo waxgaradka ayaa tagay buhodl waxaana hadda ku wajahan hogaamiyaha guud ee maamulka sc khaatumo madaxweyne firdiye ku-xigeenkiisa iyo gudoomiyaha baarlamaanka dhamaantood ayaana waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa si walba saameyn ugu yeeshay dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ee ay ku sugan yihiin iyadoo xaaladdu ay u muuqato in ay saameyn toosa ku yeelatay dhinacyada kala duwan ee mar walba xaaladuhu iskusi ay iskusii dabatarayaan islamarkaana ay kusii adkaanayaan garaadada iyo sidoo kale saraakiishanba waxay sheegeen in iyagu ay nabad rabaan balse haddii lagu qasbo ay gelayaan dagaal toosa xaalada oo u muuqata inay tahay mid sir rasmiga faraha uga sii baxaysa waxaana tani ay ka dhigaysaa inay ku jiraan xili aan imdhaha laga qarsan karin iyo waqti u muuqda inuu yahay kii fashilka rasmiga ah gelin lahaa dhankaas iyo nidaamka nafalcaariga ah ee snam muuse biixi cabdi hogaamiyaha nidaamka naflcaariga ah ee snam oo xaalad dagaalgeliyey dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee habar jeclo ayaa hadda faraha ka duuday dhibaatooyinka ay la kulmayaan cidamadan xooggaleh ayaana si weyn u wajahaya dhankaas iyo ciidamada kala duwan ee naflacaariga esna iyo kuwa maleeshiyaadka habar jeclo ee iskaashanaya iyadoo tani ay marwalba bannaanka soo dhigayso dhinacyadan iyo sidoo kale go-aanada gaarka ah ee hor yaala xaaladuhuna ay yihiin kuwa muujinaya fashilka iyo sidoo kale guldarada tooska ah ee dul hoganaysa muuse biixi cabdi madaxweynaha somalilan ayaa waxa uu markan cadaystay inuusan diyaar u ahayn waxay doontaba ha noqotee habarjeclo in wax un uu ka taageero uxuuna si cad ugu adkaysanayaa inaan la joogin waqtigii uu taageeri lahaa nidaamkan iyo sidoo kale jiifada habar jeclaba wuxuuna leeyahay waa ay ku fashilmeen iskuday kasta iyo qorsho walba oo ay qaadan lahaayeen waxaana meesha laga saarayaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda howlaha gaarka ee dulhoganaya iysidoo kale arrimaha u muuqda in sir rasmi ah ay u saameeyeen dhankaas iyo deegaanada iyadoo fashilka ceebta iyo guldarada dul hoganaysaahi ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin muuse biixi cabdi hogaamiyahan ayaana waxa uu ka niyadjabay sidoo kale awoodda ciidamada xaq u dirirka sc markauu arkay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan xaaladan ayaana waxay ka dhigaysaa in si walba dhinacyadan ay u fashilmeen u guuldaraysteen isla markaana ay u qaateen iyagoo meesha ka saaray caqabadaha culaysyada iyo howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan muuse biixi iyo dhinacyada kale ee la xiriira ayaana tani ay ku noqotay niyad jab xoog leh iyadoo sidoo kale tani ay meesha ka saartay wax walba oo muujinaya caqabadahooda culaysyadooda iyo howlaha kala duwan ee ay wajahayaan dhinacyadan ayaa sidoo kale waxay dhex taagan yihiin fashil ceeb iyo sidoo kale guuldaro toosa iyadoo tani ay noqonayso in lama horaan ay tahay inay sir rasmiga qalinka ugu duugaan wax walba oo saameynaya deegaanka iyo noloshaba muuse biixi cabdi hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee snam ayaa waxa uu qaadanayaa tallaabo walba oo bulshada sii kala fogeynaysa iyo go-aan walba oo ka dhigaya in xaaladdu ay tahay mid aan hadda indhaha laga qarsan karin caqabadaha culaysyada iyo arrimaha kala duwan ee wajahaya ee ay wajahayaan ayaana waxa ay si rasmiya faraha ugulajiraan fashil iyo sidoo kale guldaro toosan iyadoo midani ay noqonayso tii gebi ahaanba soo aaslacaarigan iyo qorshayaasha kala duwan ee horyaala ciidamadan axay hada ka hadleen aagga oryugu waxayna sheegeen inay ku wajahan yihiin dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ee ay ku sugan yihiin ciidamadanafalxaaliga iyadoo tani ay bannaanka soo dhigtay in la joogo waqtigii ugu haboonaa uguna muhiimsanaa ee si rasmi ah loosoo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan madaxweyne firdhiye ayaa waxa uu booqanayaa dhankaas iyo buuhoodle waxaana ay u muuqdaan in dhinacyadan ay ka fakarayaan hadba xaaladahooda go-aanadooda iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahaya iyadoo ciidamadan ay heli doonaan garab istaag muuqda uuna booqan doono madaxweyne firdhiye dhankaas iyo maygaagle ilaa furimaha aaga ee qorilugud taasna ay muujinayso sida ay nadhinacyadan ugu diyaarsan yihiin meelmarinta jawaabaha iyo sidoo kale go-aanada gaarka ah ee ay wajahayaan tan ayaana banaanka soo dhigaysa xaaladaha caqabadaha iyo culaysyada kala duwan ee horyaala dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee snm saraakiisha naflcaariga snm waxay ilaa iyo hadda diidan yihiin inay qeyb ka noqdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee maleeshiyaadka habarjeclo waxayna sidoo kale umuuqdaan in waxa keliya ee ay sameynayaan hadda ay tahay inay fashilka ceebta iyo guuldarada ay dhex fadhiyaan ay noqoto mid sir rasmiya weli ay usii dhex fadhiyaan tanna waxay soo saareysaa oo banaanka keenaysaa dhinacyadan iyo sidoo kale guulaha ay gaare xaqudirurku waxay mar walba u muuqdaan inay ka guulo awood iyo sidoo kale karti badan yihiin naflacaariga iyadoo taasi ay meesha ka saarayso caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan waxayna sidoo kale tani bannaanka soo dhigaysaa dhibaatooyinka kala duwan ee dul hoganaya iyo arrimaha marwalba saameynta ku leh ee hor yaala nam iyo sidoo kale kooxaha kala duwan ee mar walba dhinacyadan ay ka fekerayaan qorsheyaashooda iyo go-aanadooda ayaa u muuqda inay yihiin kuwa saameyn toosa ku yeelanaya nidaamkan isla markaana ka dhigaya fashilkooda ceebtooda iyo guuldaradeeduba inay kusii adkaanayanmrbamrb xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa way sii adkaanaysaa way uga sii dareysaa waxayna u muuqdaan inaysan dhinacyadan indhaha ka qarsan karin waxyaabaha gaarka ah ee horyaala dadka deegaanada s c waxay isha ku wada hayaan ciidamadan awooda badan iyo sidoo kale qaabka kartidooda ay ugu soo bandhigaan aagga qorilagood oo ah aagga ay ciidamada naflacaariga ee salam dhaqdhaqaaqyada ka sameynayaan ayna ku harfadhiyaan ciidamada xaq u dirirka ah ee s s c taas oo ka dhigaysa in ciidamada xaqudirarka sc markan ay garanayaan taargetkooda halka ay u socdaan waxa kaga horreeya iyo sidoo kale sida ay u wajahayaan culaysyada caqabadaha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee horyaalla ayaana marba mar ka dambeysa ka dhigaya inay ku jiraan fashil aan dhammaad lahayn ceeb iyo guldarro islamarkaana ay qaadanayaan go-aanadooda tallaabooyinkooda iyo waxyaabaha saameynta kuleh xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan ayaana bannaanka soo dhigaya fashilkooda iyo sidoo kale guuldarada gaarka ah ee dulhoganaysa dhinacyadan ayaana marba mar ka dambeysa xaaladoodu waxay ka dhigaysaa inay ku jiraan xilligii ugu adkaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee ay wajihi lahaayeen nafla caariga naflacaariga ayaana xaaladoodu ay si halis ah u burburtay u jajabtay ilaa ay gaartay in xitaa ay isku khilaafeen cidda ay kasoo jeedaan qabiilkooda iyo isirahaan halka ay galaan oo ilaa dhowr meelood oo kala duwan ay si rasmiya u gale dhinacyadan ayaana fashilkooda u yahay mid si walba usaameynaya dhankaas iyo nidaamka nafla caariga ah ee snam oo jab ceeb iyo guuldaro toosa isku darsaday